anna hirin marka hore dhisno kalsoonida iyo trust way shacabka iyo golaha marka laga hadlo golaha waa gole mitla waa gole wakiil bulsho wakiil bulsho oo rasmi marka tahay waxa noqonaysa arooga shacabka waxaad ku hadlaysaa afkoogi waxaad ka turjumaysaa baahiyaha baahi wax barasho jirta wax caafimaad ba jira adeeg aasaasi ah ba maqan nidaamiyada uu u dejisay yahay baarlamaanka waxa weyn golayaal wuxuu leeyahay guddo hoosaad uu leeyahay guddo hoosaadyada kala duwan waxa loogu talagalay guddo hoosaad kastaaba inay daba gasho hay'ado ka mid ah hay'adaha fulinta ee adeeg bixiyayaasha ay inay daba gasho waxbarashada la daba galayaa waa la qiimeynayaa waxa la qiimeynayaa warbixin siyaasadihii maxay hay'adan waxbarashadu maxaa policieskii loogu talagalay hay'ad waxbarashana yeelato ay leedahay marka qiimaha capacity assessment ka lagu sameeyo la qiimeeyo ayaa la qiimeynayaa waa bal manhajada waxbarasho ee yaala ma yihiin kuwo inoo saamaxaya inuu soo saaro dadkan u baahnay hoos bulshadu way isweydiisaa war dadkan u baahannahay waa ayo dowladnimadu waxay qaabaysaa dadka maxaa la dhahda institutionisku waxay wax ka bedelen behaviorka dadka waxaad u baahan tahay dadka marka dusa afkaartiisa inaad bedeshid habdhaqankooga inaad bedeshid akhlaaqooda inaad bedeshid discipline inaad ka dhigtid waxaad u baahan tahay hay-ada dowliya oo adag inay jiraan halka wax laga soo bilaabayo hay-adahan waxaa ka mid ah waxbarashada waynu jiraa curriculum aad leedahay war dadka iyo okay waxa weyn 3 million iyo intaa ama 4 million waxay ku nool yihiin region intaa leeg waxaa ku xeeraysan duruufo iyo wadamayn talaaleg dadkayga ama qofka citizenka ee reer Soomaaliland maxaa u baahnaa inuu ka dhismaa fahamka dowladnimada okay aqoonta kale laba ma laga yaabaa inaan u baahannahay inuu ka dhisnaado nidaam kale maka shab qaram oo kale militariga oo kale arday kastoo ka baxa miyaanu baahanay bulshadii baa yaray si ay isu difaaci karto miyaanu baahanay taas waxay u baahan tahay su-aalo rasmi oo la isku weydiiyo waxaa ka mid ah nidaamka arrimaha dibadda waxaa ka mid ah biyaha waxaa ka mid ah caafimaadka dabadeeto taas waxay keenaysaa inay bulshadii u aragto wakiilada inay yihiin wakiilo dhaba oo ka turjumaya baahidii shacabkooda uu matalaya waa qodob waa isku xidhka markaa in markaa lasoo nooleeyo trust in bulshadii u aragto in markaa golahan uu yahay golihii shacabka inuu yahay golahan golihii dhammaystirayay xeerarkii qabyadaha inuu yahay golahan golihii ahdaafta afhadku ku hadlayay inuu golahan yahay golihii soo nooleynaya dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga inuu yahay nidaam adkayntii dowladnimada aanu baahnahay iyo hufnaanta adeeg ee dowladnimada kuwaas waxaan u baahanahay inay golahan yahay waa golihii dabagelayay la xisaabtamayay hay-addii fulinta markiinuu golahaasi ay bulshadu taa u aragto ee qabyadanna lasoo bandhigo waxaa la isku xidhayaa golihii iyo shacabki shacabka wuxuu u baahan yahay horto inay fahmaan in la qoro in la fahansiiyo labadaa marka laysla helo ee fahankaasi uu jiro caqabad ma jirayso because bulshadu maanta waxa waynu ku noolahay waa agekii technologigaynu ku noolahay bulshadu iyadaaba ka war badan maanta qofka siyaasiga ininka dhallinyarada ee halkaa jooga wuxuu ka xiga inuu xog helo waa intuu internetka furayo wacyiga siyaasadeed ee dhallinyarada iyo bulshada laftooda inagoo isticmaalayna platformskan aba mareegahan imika ay dadku isticmaalaan in kor loo qaado lafteedu waxay ka qayb qaadanaysaa baad leedahay markaa dowlad wanaagga dowlad wanaaggii iyo wacyigii iyo isku xidhnaanshihii iyo nooleyntii kalsoonidii ka dhexaysay golaha iyo shacabka waa garta oo imika meesha kale